safgara in laga gaaro tasuurku waxa weeye marka tasuur leeyahay waa heshiis bulsho weeye dad ay ku heshiyeen saasu marka ku noqonaya nidaamkii lagu heshiyay mudan yar mar weyn arrintaas markii annagu aan dhex galnay halkaana waxaa ku yaal dokumentiyadii oo dhan haddaan ku wareejinaynaa wixii hawl ah ee soo qabsoomay waxaa marka arkaynay inay jireen caqabado waxaan rabnaa annaga caqabadihii aan soo aragnay waxaan rajaynaynaa walaalaheen guddiga cusub iyo madaxda federaalka baarlamaanka federaalka ee ay guddoonkoodii nala joogaanba inay madaxa ku hayaan wixii aan hore ula dhaqaaqi weynay caqabadii horkii guddiga inuu gaarsiiyo dastuur ku dhaqan leh in la gaarsiiyo haddee in maaragtay maaragtay laga in waxay u baahan yihiin gacan marka waxyaabaha marka caqabadaha ee aan marna laga gudbi karin ilaa laga muxeeyo waa arrinta muxuu ahaa wadaxaajood siyaasadeed ee ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka ahi inay ka galaan qodobada dastuurku cayimayo oo u baahan in laga galo wadaxaajood nasiib wanaag anigu hadda waxaan ogahay qeyb ka mida already alxamdu lilaah kulankii hadda u dambeeyo madaxda inay ka gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu qeyb ka mida in ka mida inay go-aan maaragtay is-afgarad ka gaareen waxaa kaloo caqabad ahayd oo iyadana aan la hilmaami karin waxaa ah muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la-aanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka golaha shacabka iyo aqalka sare ma jirin wax wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 17 oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xalliyaan marka muxuu ahaa waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa oo maqnaanteedu ay ahayd caqabad muxuu ahaa awooddii garsoorka oo meesha muxuu ahaa dalka gaar ahaan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo meesha ka maqan oo dastuurkii marka ku meelgaarka uu noqday nin walba bejku rabo inuu markaas sidii rabo bejka loo isticmaalo aan la ixtiraamin yacni aan odhan karayo lababa dhowrin markaan saas tartiib u sheego waxaa kaloo caqabadaha ka mid ahaa oo meesha ka maqnaa maqaamka muqdisho oo waxyaabaha la rabay in go-aankaba laga gaaro meeshaani dee waa caasimadii dalka maqaamkeeda noocee weeye xaggee ayaa matuula oo magaalo degmo ka mid ahaa ee dowladda ka mid ahaa ma dowlad goboleed ba ma dowlad ma maamul goboleeda maxay yacni meel ma jirin yacni waxaa maqaamkii muqdisho meesha waa ka maqan yahay arrintaasna waxaa waajibkaas yacni qeyb ka mida waxay noqonaysaa wada shaqaynta labada aqal maadaama uu sharcigu siinayo in ay arrintaas mas-uul ka yihiin labada aqal oo baarlamaanka federaalka soomaaliya waxyaabaha kale oo luxuusa kale waxaa ka mid ah oo aada iyo aada runtii ah wax marnaba aan indhaha laga qarsan karin waxa weeye xiriir la-aanta ama wada shaqo la-aanta ama iska indhatiridda dowlad goboleedyadu sida dastuurku qabo
waxa dastuurka aan la leeyahay wuxuu waxa wuxuu matala aqalka sare wuxuu matala dawlad goboleedyada in fact mana matala way yimaadaan halkaas ay hatta inuu aqal jiro oo ka maqan yahayba marka qaarkood halkaas la maraa waxaan aragnaa iyadoo la isku haysto dawladda xukuumadii maashii ahayd nidaamku sidoo hadda nidaamku dhigayo wax kasta oo tamashaah oo ay qabto iyo wada xaajooda dawlad goboleedyadu inay maraan aqalka sare oo markaas hadda ka hor mar baa dhacday 2022-kii wafuud baa la kala diray aqalka sare waxaa loo diray dhammaan dawlad goboleedyada nixdaba including Barrandir gobolka Barrandir wixii caqabada ay ka tabanayeen dawladda dhexe waa la soo qoray laakiin markii la soo aruuriyey afwaakana mayl la ka aameen yaa horta ma la dhagaysanhaya ayaa meeshay timid marka waa la iska dokumentigaasi waa yaal meel buu iska yaal marka maxay tahay marka arrintaas ku dhacday hadday jiri lahayd culayska badan ee dawlad goboleedyada ee jira iyo ka jira dawladda dhexe waa yaraan lahaa hadduu jiro yacni proper channel ay ku wada xiriireen aqalka sare iyo dawlad goboleedyada hadday wada xiriireen dabcan sharciga baana siinaya sidaas maaha wax iska iraaha yacni meeshaasi waxay u baahan tahay marka maxay tahay in la iswaafajiyo waxa aan qoranayno dastuurka iyo ku dhaqankiisa dadka dastuurka raba inay ku dhaqmaan in la iswaafajiyo maxaad moodaa meesha haddaan ku dortay aqalka inuu helina ayaan la moodaa markaas saas ama loo qaataa ma garatay waxaa kaloo maaragtay waxaa kaloo meesha ka marnay nooca federaalka what kind of federal dalku qaadanaya weli intii la isaga yimid laba hor nuucaa qaadana waa waxyaabaha caqabada ah oo mar walba qof waliba xariga meeshuu rabo uu jiidanhayo intaas kadib haddaan saa ku daayo waxaa dastuurkii dhinac uga jira ayadana oo dastuurkii ku meel gaarka yacni dawladdu uma samayn federaalka ah bajad ku shaqeeyo looga madax banaanaado in qola ajnabiya intay kuxajiraan dhakeen anaa ku badee maanta nairobi ku geynaa waan kusoo ayaanan kusoo nasiiyey maaragtay muxuu ahayday ma jirto bajad miisaaniyadeed ee ku filan ee dastuurka lagu meelmariyo ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hadda anuu mooga hadda yaantaan maaqaan hadda buugga gudiyadeen damaada haddii ilaahay wax ku daray maaqaan intaa kadib mar hadda yacni waxaan u sheegayaa yacni ma ahan ciladayn iyo cid gaara inaa u jeedo waxaan rabaa guddiga ee hadda hawshaan meesha maanta ka qaadaya guddoonkuna inuu maqlo haddaanan guddigan la baawargarayn nimanka halkan ku jira oo ah la yidhaahdo xalane meeshaa xalan la yidhaahdo beesha laxaad balaayadu fadhido balaayadaasi soomaaliya dastuur iyo dawlad midna uma rabto hadday dastuurka xataa kula saxayaan hadday xataa tala kugu biirinayaan ma ahan tala dhaqanka iyaga iyo diinta iyada ku salaysan ma noqonayso annagu dhaqan baan leenahay diin baan leenahay
marka ninka aan adigu dastuurka u dhiibto tir orod aad hadii ninka aan hadaan adigu dawladda iyadu aysan kuf aysan ka aad ka kaaftoomin inuu garo guxrada inuu galadaada ka kaaftoomin waa iska meesha waa tagtagayna anagu maartii aad iyo aad u mahadsantihiin intaas kadib waxaan rabaa walaalkay guddoomiyaha cusub iyo guddiga cusub guddoonka cusub aan idhaahdo waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo iyo waa inala joogaan madaxda iyadii labada aqal marwo sacdiyo iyo mudane cali afar dokumentaa rabaa inaan ku wareejiyo qabyo qoraalkii saddexaad waa kanaa waa qabyo qoraalkii saddexaad waana ku dhammaystiran yahay wixii u baahnaa farsamo iyo tilmaan iyo talo.